maxay tahay sababta ay u tageen garaadada bariga Seoul magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya qorshe halisku waa ciidanka qalabka sida iyo midnimada dhulahaaneed ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayay muddooyinkii ugu dambeeyay ku hawlanaayeen xulufada bariga Seoul ayaa bedelay siyaasadii ay ku guuleysan waayeen waxana ay qaadayaan talaabo cusub warbaahinta xuquuqaha loo baaris iyo dabagal dheeraad ah ku sameysay ayaa waxa ay soo ogaatay cidda ku qaabishay magaalada Nairobi iyo qorshayaasha ay halkaasii u tageen waxana aynu ku falaqayn doonaa warbixinteenan inaga oo dhinacyo badan ka eegi doonaa dardarta cusub ee ay la soo bixeen xulufada bariga Seoul duubabka siyaasiyiinta isu bedelay ee muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Seoul qalalaasaha ka wadi ayaa waxa ay ka tageen magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya iyagoo oo gaaray Nairobi. Qorshayaashii ay la tageen magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya ayaana dhamaantood u suurtageli waayay. Taasi oo ay si cad isu hortaageen madaxda wadankaasi. Hase yeeshee marka laga hadhi waayo magaalada Muqdisho waxa uga suurtagalay xoogaa dhaqaale ah oo ay beelaha iyo sidoo oo kale dawladdu ku taageertay. Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ayaa adduun dhan $100,000 ku soo riyeeyay garaadada bariga Seoul taasi oo ugu talagalay inay kaga ambabaxaan magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Dhammaan qorshayaashii ay lahaayeen ee magaalada Muqdisho u tageen markii ay socon waayeen ayaa waxa ay bedeleen. Waddadii siyaasadeed ay marayeen iyaga oo xulufaysi ka doontay maamul goboleedyada wadanka Soomaaliya ka jira. Sidoo oo kale magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ayaa waxa ku sugan Faarax Macalin oo aad uga soo horjeeda. Nabadgelyada midnimada iyo jiritaanka dhulahaaneed ee jamhuuriyadda Soomaaliland kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyayba ka mid ahaa. Xulufada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Seoul doonayay inay maamul gaar ah u sameeyaan. Iyadoo ay jiraan 22 siyaasi oo isku deegaana kuwaasi oo ka soo horjeeda nabadgelyada iyo jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland garabna siinayay muddooyinkii ugu dambeeyay ba xulufada bariga Seoul oo ay hoggaaminayaan duubabka siyaasiyiinta isu bedelay safarka garaadada ayaa waxa uu salka ku hayaa 3 qodob oo uu yahay kan ugu horeeya dhaqaale ururin iyo soo kabasho maadaama muddooyinkii ugu dambeeyay xiisada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Seoul qamaartay dhinaca kalena ay ciidamada huwanta soo food saartay xaalad adag oo caafimaad iyo mid dhaqaale. 22-kan siyaasiyeed ee dabadiisa ka maamulayay xiisadda muddooyinkii ugu dambeeyay halkani ka taagnay. Iyo duubabka dhaqanka ayaana ku kulmaya maqal aragga magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Taasi oo lagu guubaabin doono deegaamadii ka qayb qaadanayay xiisadda tani si ay ciidamada dambe u soo daabulaan. Waana qodob kale oo garaadada u muhiim ah kaasi oo keenay inay tagaan magaalada Nairobi. Qodobka ugu dambeeya ee safarkoodu salka ku hayay ayaa ahaa haddii ay u suurto gasho inay la kulmaan deeqbixiyayaasha iyo hay'adaha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Hase yeeshee ila wareediyadu waxa ay sheegayaan in ilaa iyo hadda wax buurani uga suurto gelin hadafkooda. Wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed